بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولاله خالق أهمل باجوكتين سودا وادا ومركل إفيديو كالو عصوب أصحابتي دي شرفت له وقيمه إقدر انتي قمود نوحا إذن رجينا يا مل باجوكتين قير يبشبش يبرواقو إنا كنو لاتين ما انتو حانو داقسو مرغله ويلير واغون أه ولا بجر أه ناقتي لو جي سيدي أولا داقنتي وحي تري أوهنتي سهدان مقلوايو أنيقا دي لجري وحان جي علاجر إنا أوهنتي سمقلو ina rafaadkiisa arko ina murugadiisa arko ina dibkiisa arko laakiin markii uu soo weynaaday walbaatan jir noqday waxaan istahayaa waqtiga gadaal u celiyo waqtiga ya gadaal u celiyo aan saxo khaladkii aan sameeyay waqtigii yaraanteeda waqtina gadaal ma u noqonaayo qisaas ayaan noo wadaa soo dhaawacay sharaf taleefanka daayo subtaay subscribe isar fiidiyowdu ku ajabay like qurux badan isar isu share garay أن كسلنا نبغينا صوبا عليه أفضل صلاة وسلام اللهم صلي وصلي مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سورة واذا ولا له خالقة وحي ترقى بدان والي قبي وحن هاي حاس قصة وحي كد عذي تلك السعودية العربية وحي قبدان وحي كهل ليسا قصة ذي ذا وحي كد عي وحي ترقى وحا إيجوغي لبقى بلوت ووحن هاي حاس لقبو وحي هذا مركة لبقى بلوت مركيان دالي كدب waxaa ku dhacay gabadhaas ama waxay ka jiratay ilmagaleenka ama raximka ama makaanka qof walba soo yaqaan dhaqaatiirtina waxay dhihiin laasim waay in laga bixiyo oo wax maanta faa'iido uu ku keenayo inuu qasaaro ku geysto ama noloshaada qatar ku noqdo ma ahane waa in laga bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan marka waxay tirsidii ayaa iga bixiyay anigoo gabar yar ah oo wali muxuu ahay laba cunug oo kaliya markaas ay dhashay ay u joogan oo gabar yar ah oo wali adduunyo u horleh marka waxay dhahday ninkeyga waxaan arkay inuu rabo ilmo badan inuu mar walba uu leeyahay gabdha ii joogo gabdha waa dhalay waxaa iga dhiman wiil mar walba inuu leeyahay wuxuu leeyahay mar walba waxaan jeclaa jir inaan dhalo gabdha badan iyo wiilal badan laakiin hadda laba gabdhooda ii joogo haddii hal wiil aad noogu soo dari lahayd ama ilaahay uuna siin lahay intuusan cudurka kugu dhicin kadib ka hor oon ilmagaleenka aan lagaa bixinin ka hor waxba ma ahaateen laakiin hadda adigoo laba le dhashaa ilmagaleenkii la bixiyey marka waxaan arkay ninkeyga waxay tiri inuu uga caddahay wiil mar walbana wuxuu leeyahay gabdhahayga waxaan u rabi lahay wiil garab siiyo mar walba wuxuu ku soo celiyaa gabdha ii joogo waxaan u baahnaa lahay wiil wuxuu i dareensiinaa marka aniga inaanan markaan ka bacdi ilmo aan dhali karin wiil iyo gabar toona inaan dhali karin oo ilmagaleenkii ilmaha lagu dhali lahayba warshadii oo dhanba in la bixiyey marka anigan waxay tiri ninkeyga aada u jeclahay anigan ilmo ma dhali karin waxa uu raban waxay tahay mar walbana ii dulmaraayo inuu xaas labaad guursado si ilmo kale u dhalo ilmahaasna wuxuu ileyay mar walbo waxaan rabi lahaa ilmo kale oo ilmahayga gabdhahayga wehel u noqdo marka waxaan ku qasbanaaday ninkan inuusan joogeyn markaan arkay inaan fasaxo inuu guursado xaas kale marka wuxuu idhahay run may kaa tahay go-aankaas aa qaadatay mar dhabay kaa tahay maxaa yeele wuxuu ogyahay ninkeyga inaan u jeclahay si waali ah oo in la ila qaybsado marna aan ogoleyn waxaan dhahay ha go-aankaas waa iga dhab bes markaas ka bacdi markaan dhahay go-aankaas waa iga dhab waa kasoo fikiray waa ku ogolahay xaas kale inaad guursatid wuu ku farxay kadibna waxay tiri xaas u doontay wuu guursaday wuxuu kusoo aroosay guriga aan deganahay waa dabaq qeybta kore ayuu soo degay waxay dhahday aniga habeen maalintii ninkeyga arooskiisa iyo habeenkii aqalgeynta iyo maalintii ku xigtayba ma aheen qof joogto qof waxaan ahay maqan oo sariir iska saaran maxaa yeele ninkeyga waxaan u jeclahay si waali ah oo aan macquul ahayn maalintaas hal far waa dhaqaaji waay maalintii iyo habeenkii iyo maalintii ku xigtay waxaan ahay qof aan maqnayn oo aan joogin waxaan ahay lama aqoonin marka waxay dhahday waa ku sabray qadarta ilaahay waxaa inay qadar yihiin maanta ana haddaan caafimaad qabi lahaayay dhahday oo ilmagaleenkeyga iyo caafimaad qabi lahaay ninkeyga naag ma uusan guursadin taas waa hubaa sida aan u jeclahay ayuu asagaba ii jeclahay laakiin sabab hadda wuxuu uga dhigay inuu ilmo kaleenta u baahan yahay kadib waxay dhahday waa iska sabray waa iska adkaystay waxaana madaxayga geli waa tiri sideedaba ninkaaga naag kaleenta kusoo dhaxo ama ninkaaga guri kaleenta ha yeesho waxayba ila noqotay wax aan aqliga galeyn almuhiim waxay tiri xaaskii uu soo gursaday ninkeyga waxay yeelatay uur
إلهي أمرك سحي ولا شويل وحن أركي ننكي يجي إنه فرحت أو غيت هوذا كور مراي فرحت وحن أركي قبل هي سؤوسا أجعلين إنه ويلك أجعل جاي وحن سدام مرك أذيك قبلها وأذين لما تدري شو ذاك بحدين ناقتاس يويل كذي أي بوسك إذن كبحسي أنا جن ويل جاي نيدا ما كشين ننكا ناكل إن طلنا ولا ناي وحيل نقطة معجزة عظيم وحن أركي ننكي إنه ويلك أجعل جاي قبلها أنا كجعل جاي وحاس لا السنة ذا صوص عدو أذيك قبل هذا محايدين نقون دون حال لكن قدر الله وما شاء فعل وحي هذا نكيجي يحاس كيسي وحي كورنتين شل بابور مال مال محكمة ده أيوة بنانك آذين أي وحي كورنتين شل بابور كود شل كقلم وينتين عنو جرا مركا مركا عنو ير وعدلين مركا صحو هاي لبجر وعنو جنين كذا يحاس ككل عدلين وحو هاي لبجر een waxay dhahday marka musiibada ninkay maanta arooskiisa hadan musiibadan kale oo geerida ayaa iga sii xanuun badnaatay maxaa yeelay hal habeen oo ninkayga naaku maqnaana aan adkaysan waayo hadan ninkaygan ilal abad ma arkay waxay ila noqotay musiibo kale into oo tiiguurka ayaa waxay ila noqotay mid sahlan oo la qaadan karo akid way taartay mid sahlan oo la qaadan karo laakiin id halkaas habeen oo laga maqnaanayo ee waxay u maleeyneysay wax weyn oo kale waxaan macquul ahayn laakiin ninkaaga mar dambe ma arkaysid hadana waxay ku sii noqotay wax kale oo laga nuxo oo qalbi jab ah marka waxay dhahday maalmihii loo joogay tacsida ama loo fadhiyay tacsida wiilkii ninka uu ka dhintay ninkeeda uu ka dhintay iyo gabdhaheedii oo yar yar ahay waxa isku hayay gabdho shaqaale ah waxay dhahday waxa dhamaatay tacsidii tacsida markii ay dhamaatay cunugan yaa haysanaya marka cunuga waxay dhahday ayeydiis hooyadiis dhashay waa xanuunsan tahay sariiray saaran tahay ayeydiis aabbihiis dhashayna way dhimatay waxaa kuu soo haray eedayaashiis iyo habaryaashiis ayaga iga xigay tirabanta yacni inkastoo aniga maanta ay dhahday waa wiilkayga oo kale muxrim uu ii yahay weyse igama jibiyo laakiin maba jeclay tir wiilkan wiilka iyo hooyadiisba ma jecleen macquulna maaha inaan aniga kori cunugan marka waxay dhahday habaryaashiisa waxaa la wiilkan qaata habaryaashii mid kasta waxay tiri ninkeyga ayaa la soo tashanaa mid walba ninkeedu wuxuu dhahay cunug koriskiisa waa mas-uuliyad wuuna weynaanaa maalin maalinta kasii dambeysa cunugan yacni waa soo koraa annagana waxay dhaheen gabdha noo joogo gabar iyo wiil ajnabi kale ahni guri ma lagu hay karo cunugii aan soo koriyeyna markuu soo baalo uu soo qaangaarayo iga bax ma dhihi kari cunugan marka nin walba wuxuu yiri hadda intaan hadhowda dhihi lahay hala iga bixiyo cunugan markuu soo weynaado hadda meel uu ku koro oo aan laga bixinayn ayaa u roon nin kasta marka wuxuu yiri ani mas-uuliyadiisa ma qaadi kari gurigeygana ma keeni kari gabdhihii habaryaash u ahay wiilkan nimankoodii way diideen waxay dhaheen cunugan markuu weynaado gabar uu ajnabi ka yahay guri ma lagula hay karo nin walbo ama habaryaashiisni mid walbaba gabdhaa u joogo gabdho iyo wiilal ayaa u joogo eedayaashiina waxay dhaheen habaryaashiis hadday diideen annagana ma rabno ayaga ayaa u sahlan ayaga ayaa u dhow ayaga ayaa walaashood ka dhimatay oo hooyadiis labaad habaryaasha waaye ayaga ha haystaan marka habaryaash way diideen eedooyinkana way diideen ayeydiis aabana way dhimatay ayeydiis hooyana sariir ayay saaran tahay marka waxay dhahday waxaan la hadlay ehelkeygii familkeygii ayaan la hadlay hooyaday iyo walaalahay waa la tashtay waxaana cunugan weli gurigeygu joogaa hooyadiis aabbiisna way dhinteen habaryaashiisna way diideen eedooyinkiisna way diideen ayeeyooyinkiisna midna waa dhimatay midna sariiray saaran tahay hooyaday marka waxay tiri gabadheedii aan kuu duceeyay wiilkan adigu ku anfacaye laba gabdhooda kuu joogtee wuxuu idin noqonaa wiil garab idiin ah hayso wiilkan adiga waa wiilkaadii oo kale weyse kama jibi hadduu weynaado gabdhahaada weyse kama jibi waa walaalkood wiilkan maadaama labadaad gabdhood aad korsanaysid ninna aadan rabin waxay tiri anay nin dambe ma rabo maxaa yeel gabdhaa ninkeed aad iyo aad u jecleed wiilkan korso adigu ku anfacaya bili aadan qofkii korsata ayaa iskale anigoon rabin waxay tiri marka waa ku qasbanaaday cunugii inaan koriyo qof walbana waxay tiri cunugan adigu ninkaaga dhalay adigu qof kaaga dhow ma jirto adiga korso waxay dhahday marka cunugii aniga ayaa qaatay cunug isagoo laba jir ah ayaan soo qaatay markii cunugii marka ilmahayga gabdhahayga marka caanaha u qaso oo gabdhahayga waqtiga marka uu qabow yahay lix bilood oo qabow ah iyo lix bilood oo kuleel ah sida riyaad iyo damaam iyo meelaha qaarkood aaday u qabow yihiin
وقتigaas qabowga waxay dhahday waxaan siiyay caana qabow oo masaasadii ku daahay gabdhahaygani waxaan u qasaa gabdhahaygu waxaan u qasaa caano kulul oo kale aragay gabdhahayga caano kulul aan siistaa asagana caano qabow u qasaa asagana waxay tiri gabdhahaygu waxaan u geliyaa dharka dhaxanta oo suuf ah oo dhar qaali ah asagana waxaan u geliyaa funaanado ama jaakeedyo aada u maleysid duftooda qodax inay tahay ku mudaayo wuxuu jiiftaa firaash aan fiicneyn wuxuu hugsadaa busto sidoo kaleento aad isdhahaysid dufteeda waa qodax cunuga marka waxay tiri asagoo intaas la eg hadduu aamusan yahay uu ciyaaraayo waa dilaa waxaan rabaa inaan uhintiisa maqlo ma rabi cunuga ma arki kari waxaan isdhahaa mar walba markuu 12 sano gaaro 15 sano 16 sano markuu gaaro kuma qasbanid inaa haysid ciyaal darbi ha noqdo kusiday jidka kusiday iska racdee wax dan oon kaleeyah ma jirto dadka waxay leeyihiin qof walba waxay tiri cunuga markuu weynaado iska bixi haddaa rabtid intuu yaryahay laakiin adig iska hayso laakiin aninida waxaan ku haystaa inaanba iska bixiyo markuu 12 sano gaaro haddana inta uu sii joogo inta uu ka koraayo hadduu dhintan asagay u taalaa hadduu noolaadana waxyaaba aniga aan ku sameyna hadduu ka badbaadana asagay u taalaa marka waxay dhahdaa waa dilaa hadduu aamusan yahay waa ka oysiinaa wuxuu ahay gaajadan ku fiirsanaa rafaadkan ku fiirsanaa dharka maalmo kama bedelaayi uma qabaynaayi timaha kama jaraayi timihii way isku dhadhageen waa cunugaro caana cabaayo oo isku daadinaayo oo matagaayo nadaafad u baahan yahay timihii way ku baxeen timihii way isku dhagan yihiin dharkiisii way ku kormadoobaadaan oo kama siibaayo dharka anima ku qasban anmaa shaq niida waxaan ba ugashtay tiri aniga shaqaalamaa u ah weydiis ma ah gabadheedu waa u dhaqdhaqaa waa u qabaysanaa waa u tirtirinaa waa carfinaa waa dharjinaa asagana meeshasaan uga tagaa isagoo wasaq badan oo ur badan oo xafaayadda haddii la rabo xataa maalin dhan aan laga bedelin dharka aan laga bedelin aan loo qabeynin oo dharkiisa ku kormadoobaadeen xataa intaas waxaa dheere ku tiri hadduu aamusan yahay waa dila waxaan rabaa inaan ka oysiiyo inaan ointiisa maqlo ma rabi inuuba faraxsanaado inuu aamusnaado inuu ciyaaro maba rabi waxaan rabaa murugo iyo oohin inuu ku jiro cunug waxay tiri wuu soo weynaaday wuxuu gaaray iskool waxaan geeyay tiri iskool waxaan isdhaha maadaama annaga waddan markaas yacni horumaray aan joogno iskoolna la geyi karo iskooladan lacag la-aan ay yihiin hadhowdiyaan lagu dhihin iskool maxaa ugeyi weysay saas darteed iskool aan geeyay haddane gabdhahaygan iskoolay galeen waxay dhahday marka gabdhahaygan quraacan u diyaarinaa way quraacanayaan sidoo kale boorsada waxaa ugu sii ridaa quraac lacagaan siinaa subaxii waqtiga qaboobaha uu jiro waxay gashanayaan jaakeedyo iyo iskaalshooyin iyo surwaal suuf ah iyo kaba buud ah oysan qabow kasoo gudbayn marka xagga waxaa lagu dhigtaa wiilasha khamiiskaa lagu dhigtaa iskoolka khamiiska cad khamiiskii oo keligiis ah waxay tiri aan ku diraa oo jaakeed la-aan ah oo surwaalo iyo funaanada hoos laga gashtaa jiro oo suuf ah uma gelinaayey mana usoo gadaayey surwaaladaas oo muxuu ahay dhaxanta laga gashto iyo iskaalshooyinka dhaxanta laga gashto ma ugadaayo waxaas sidiisa sidii waxaan ku diraa tiri in lagu jiro oo kale waqtiga kuleylaha in lagu jiro oo kale waxaan ku diraa khamiiska lacag waxay tiri ma siinaayo quraacna ma siinaayo qaadada hadduu guriga kasoo gaaro nasiibkiis haddii kaleentana degsiga hoolhoolkiisa ka cunaa waxay dhahday wiilkaas cadaabyada ama rafaadka ama dhibka noocyadiisa kala duwan noocuusan dhadhamin male waa qof sabab la-aan xataa la dilaayo lagu oysiinayo marka waxay dhahday cunugii wuu soo weynaaday iskoolka saasuu ku aadaa aniga markuu guriga yimaado buwaagtiisa ma fiiriyo maxaa soo baratay ma dhaho maxaa la kulantay ma dhaho yaa la saaxiibta ma dhaho yaa la socotaa ma dhaho maxaa dareentaa maxaa u baahan tahay ma dhaho asagana waxay tiri waxay dhahday waa wiil degan oo reer dhib ma ah waxay dhahday wiilkii wuu soo weynaaday wuxuu soo gaaray 16 sano awalna waxaan islahay 16 sano hadduu gaaro albaabka ka bixi laakiin waxaan arkay 16 sano markuu gaaray inaan aniga u baahanahay inaan aniga u baahanahay uu yahay baari ii dheganugul yahay ii soo adeegaayo subaxii markuu baxaayo madaxa iyo gacantaba maciga siinaayo intuusan bixin ii sheekeynaayo markuu soo noqdo ii sheekeynaayo ani inuu iqanciyo aniga raalli iga dhigo mar walbo uu iga farxiyo uu jecel yahay inuu u wanaajiyo uu jecel yahay adeega haddaan u dirsada iisoo dhaqsanaayo hadalkayga uu maqlaayo waxaan arkay inuu gabdhaha walaalihiis ah uu jecel yahay uu ilaalinaayo uu banaanka meesha rabaan u wadaayo uu u yahay difaac oo kale waxaan arkay wiilkii inaan u baahanahay
inaan ba ka maarmin ba aniga. Waxay idhaahdeen waxaan la deganahay markaas, waan la soo degay markuu ninka uu dhintay. Guriga hooyada iyo aabahay ayaa qayb iga siiyey oo qayb aan ka deganahay, qayb goon u xiran. Marka markuu soo weynaaday waxaan is dhahay marka maadaama gabdho ay la dhashteen oo gabdhihii guriga imaanayaan oo hooyadeed ay joogto, hooyaday iyo walaalahay waxay tiri muxrim uma ahan in la isdhexgalo mar walba, ma fiicno. Waxay dhahday shalay waxaan ku fikiraay wiilka markuu weynaado inaan banaanka u bixiyo, 15 sano iyo 16 sano markuu gaaro inaan banaanka u bixiyo ku fikiraay. Laakiin markuu gaaray tiri 16 sano aniga ayaaba la soo guuray tiri oo banaanka ula soo baxay oo guri gooni ah la degay. Waxay dhahday wiilkii iskoolkuu dhameeyey, iskoolka markuu dhameeyey jaamacad uu galay. Waxay dhahday subaxi markuu baxayo, gabdhahayga waxay tiri markay baxayaan ayagana jaamacaday dhigtaan, markay baxayaan ima dhahan hooyadeen aabe hore ay u baxaan asaga, laakiin asagoon isoo raadinin oo meeshaan ku jiro guriga aan uga jiro iga soo raadinin ama meeshaan fadhi iigu imaanin oon ila sheekaysanin oo madaxa iga shuminin oon ila fadhinin oon xaaladeeda iga wareysan iridka kama baxo. Markuu soo noqdana sidoo kaleento waxaan u baahan i weydiiyaa, waxay dhahday gabdhahayga ima weydiiyaan gabdhihii aniga aan koolkoolin jiray oo aan cunugan uga roonaa jiray ima dhahaan hooyasee tahay, maxaa cuntay, maxaa cabtay, maxaa qabatay maanta, ima sheekeeyaan, mana ila fadhiistaan. Marka waxay dhahday wiilkii saas aan u rafaadinayay waxay dhahday xataa hal maalin ima uusan dhihin aniga iyo gabdhaha walaalahay ah maxaanu kala socdaa, maxaan iigu daran tahay, maxaan ii dishaa, maxaan ii rafaadisaa, weligiis ima dhihin. Markuu soo weynaadin ima dareensiinin inaan aniga soo rafaadiyo oo aniga aan soo dhibay, weligiis ima dareensiin. Waxay dhahday marka gabdhahaygii markay jaamacad dhameeyeen way kala guursadeen, mid walba guri ayay degtay. Asagana sidoo kale markuu jaamacad dhameeyey uu shaqeystay, uu damcay inuu guursado, wuxuu ijaaray guri weyn, wuxuu dhahay hooyaday meel aan uga tagaayo ma jirto. Waxay dhahday gabdhahaygii mid walba markay guursatay banaankay degtay, way isoo salaantaa, bishii hal maalina ii imaataa ama bishii laba maalin ayay ii imaadaan. Laakiin asaga dartay ayuu wuxuu u degay guri weyn uu qayb ana iigu talagalay. Gurigii yaray waa ka guurnay, gurigaas weyn wuxuu ugu talagalay inuu ku guursado, anigana qayb aan ka dego. Wuxuuna idhahay hooyaday meel aa uga tagaayo ma jirto. Marka waxay dhahday gabdhahaygu ka fiican yahay, waxay dhahday aniga laftakayga haddaan wiil dhal lahay waxaan ogaaday inuu wiilka aniga aan dhal lahay uu kan ka fiican yahay, inuusan gaari lahayn 100% ayaan ogaaday. Waxaan ogaaday inuu gabdhahaygii uu ka fiican yahay sidoo kale 100% mana gaaraan. Wuxuu ogyahay waxaan u baahanahay, waxaan dareemayo, waxaan dhibsanayo, wax walbuu ogyahay. Waqti uu isiiyaa wuu ila sheekeeyaa, waxaan rabo ii keenaa banaanka hadduu ka yimaado ila fariistaa, markuu baxay uu ila fariistaa, asagoo madaxa iyo gacmaha iga shuminin oo ii sheekeenin oo waxaan u baahanahay i weydinin, iridkaas kama baxo. Waxay dhahday gabadh uu soo guursadeen waa gabar baari ah oo ii roon, wuxuuna ka dhaadhiciyey hooyadiis in ay wax walba ka hormariso, in ay hadday rabto inay ninkeeda jeclaado oo ninkeeda u wanaajiyo, hadday rabto inay hooyadiis wanaajiso. Wuxuu dhahay hadda adiga iyo jeceshaa wanaajinaysid, hooyadii wanaaji, hooyadii ixsaan u samey, anigana wax walba waa iga helaysaa. Marka waxay dhahday aniga maanta hadii wax aniga la idhaho mucjiso maxaa dalbane, mucjiso yacni waxaa rabtid kuu bedeleyso oo waxaa rabtid maanta aad ku bedeli kartid ama aad ku samayn kartid, waxaan dalbalahay tiri waqtiga gadaal in loo celiyo. Waxaan toosi lahay ama aan saxi lahay qaladkii aan galay, waxaan toosi lahay sidaan ula dhaqmayay, sidaan yeelayay, sidaan u xasdaayay, sidaan uga ohisiinayay inaan u qabee jirin oo korkiisa nafar ka soo bixi jireen, uu soo uri jiray, uu wasaq badnaa jiray, oo aan dili jiray, oo aan qadi jiray, saan inuu noqonayo haddaan ogahay, oo saan inaan ugu baahanayo aan ogahay, garab ii siinayo, ii wehelinayo, oo mar walba iigu sheekeynayo, uu ii roon yahay haddaan ogahay. Waxay tiri gabdhahayga uga roonaan lahay, asaga u roonaan lahay. Subxaanallah, wallahi qisa yaab la waayo. Aniga intaan qisadan aan dhageysanayay yani caloosha ay gadoonto waa ka naxay. Almuhim asxaabtii sharafta leh, qisaas ayaa maanta noogu talagalay. Haddii waqtiga lasoo celinayo oo macquul ay tahay in waqti dib loo celiyo oo la idhaho wax dalbo maxaa sameynaya hadii waqtiga gadaal lagugu celiyo,
waxaan toosi lahay sida aan wiilka ula dhaqmay, waa u roonaa lahay, waa wanaaji lahay, waa u naxariisa lahay, maxaa yeele waxaan arkay maanta sida igu naxariisanaayo. Marka waa aleyga sharafta leh qisadii aan noogu talagalay maanta intaas ayay ku egtahay. Fiidiyogan sheergarey waa idin leeyahay, laakiin yaa u sheergareynaysiin? Waxaa u sheergareynaysiin dadka u baahan, dadka u baahan. Dad waxaa jiro xaaladda hooyadan ay soo martay oo kale hadda ku jiro, dadkaasoo kaleento adduunyadaani waa wareegtaa, saas waa, har kale badis gelin waayo. Marka fiidiyogan waxaa u diraysiin dadka u baahan, u dira, waa fahmaysiin oo maleynaa, dadka u baahan u dira. Waan idin salaamay walaalayga qaaliga ah, subscribe iisaar, fiidiyoga lag iisaar, in sii sheergarey. Sii sheergarey maxaa sii sheergarey? Waaba sheeg sheergareys qofkii rabo. Dadka u baahan fiidiyogan oo kaleento intay birisha lay lahaayeen dadkaasoo loo diraa insha allah. Waan idin salaamay, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.